وزير كريمها الدبادة دولة إتوبيا أمباسادور تاية آتسكي سلاسي هيا ولا حوغان كموجيه حبكي نوان أي مصر أسو درتاي دالك صوماليا isagoo sheegay in tani ay jabinayso ammaanka jilicsan ee ka jira gobolka geeska Afrika waxa uu ka digay in hubkaasi ugu dambeyn uu ku dhamaado gacanta al-shabaab sida uu sheegay mar uu la kulmay xogayaha guud ee qaramada midoobay kaaliyihiisa Rosemary DiCarlo magaalada New York ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya waxa uu sheegay in hubka iyo rasaasta tirada badan dalalka baxsan gobolka ay u soo dirayaan Soomaaliya ay keeni karto in qatarta hadda jirta ay sii kororto colaadna ay horseedo hadalkan ayuu sheegay maalin kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in ay dawladda Masar ay u soo dirtay Soomaaliya markab siday agab military oo ay ka mid yihiin hubka lidka diyaaradaha artilleriga iyo gaadiidka gaashaaman dawladda Masarna ugu dambeyntii waxay xaqiijisay in hubkaasi ay ugu tala gashay in lagu kobciyo awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya xiriirka u dhaxeeya Masar iyo Itoobiya ayaa maraya meeshii ugu hooseysay iyadoo ay isku haystaan labadan dal biyaha wabiga Nile Masar ayaa waxa ay hadda heshiis dhinaca difaaca ay kula jirtaa dawladda Soomaaliya kaas oo lagu saxiixay magaalada Qaahira bishii Agosto waana markii labaad oo Masar ay hub u soo dirayso gudaha Soomaaliya waxaana walaac xoogan ay ku beertay arrintan dawladda Itoobiya oo ka cabsi qabta in Masar ay u adeegsato Soomaaliya goob ay ugu duusho dalkaasi Itoobiya waxaa jira baaqiyo caalami ah iyo kuwa heer gobol ah oo ku aadan in la qaboojiyo xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya Masar ayaa waxa ay ku soo biirtay colaadda ka taagan gobolka geeska Afrika iyadoo ciidamo badan oo ilaa 10,000 askari lagu qiyaasayna ay u soo wado Soomaaliya kuwaas oo ka qayb qaadan doona hawlgal cusub oo midowga Afrika uu fulin doono oo lagu xasilinayo dalka Soomaaliya kaas oo bilaaban doono bisha January ee sanadka cusub ee soo socda.